السلام عليكم ما أنت وحن إذا لو ذاك دونا فإذوين كعف ما أولي هاي قرها صدق لا توحى إذا لو ذاك دونا سرك قرصان قرها سرها صنوحة كمد أه إن أوسيادي رجني ما صدق لا تن أوصر أقعده درين كرجع يه فإذوين بدن وعف ما ذوق لا ت أنت أنا إذا فاهنين فلا مقال كلايك سهر سين الشر جري سيدت بدن وقف إيدستان وجوهرين قره أذ أي فائدة نقولي هاي هدي أنا استعمالنا عبتان يسوع كليته هدي أنا استعمالنا عند أو أذ قره أذ عند تيسوع كليته فإذاين كعافي ما نقولي ها قرها وحكم ذا مرك أذ استعمالش قرها أو أذ عبتان كده جتت أما عادي عند شركي وحنا نقانا يا شر هلاي بيوه وايا قرها بقول كي بس عشان يصدق وحقوك كوبينها بيوه مرك استعمالش قرها وحد استعماشي بيو مرك خرها استعماشيد وحا وناكسن انا شقدي جيركا او جيركا شقدي سيدي لو ربي ايو قبصنايا فايده كلو قرها ليا وحا كميده ان او جوجتيه ام ريجوليشن او كسميهو تيمبريتشركا جيركا ام هيركولكا جيركا فايده كليته او قرها ليا مركي لعنو ام مركي عبيتان لغا دغتو وحا كميده ان اور حبين كاستا اي شقدي سيدي صحدا اهيد اي او ودتو سدو كليته ان سيلرش لا غارسيو نيوترينتس كفيلان waa waxa shaqnay qaraha inuu u badan yahay fluid ama dareere inuu u badan yahay markii la cuno ama la cabitaan laga sameesto marka hadii uu cabitaan u badan yahay waxa siyaadaayo qulqulkii dhiiga way dhiiga waxa ku siyaadaayo fluid badan marka aad ayay muhiim noogu tahay cunista qaraha ama in aan cabitaan ka dhigano oo aan cabitaan ahaan u cabno sidoo kale in aad joogteysid cunida qaraha ama cabista qaraha waxa ay ka caawineysa weedkaaga ama culeyskaaga in aan management ku sameysid marka waxa wanaagsan mar walba in aad isticmaashid qaraha si culeyskaaga uu noqdo mid management ah oo aad si fiican aad u kontroloshe sidoo kale qaraha waxa ku jiro nutrients badan oo kala duwan waxa ku jira qaraha potassium magnesium vitamin A iyo sidoo kale vitamin C sidoo kale qaraha waxa uu waxtar caafimaad u leeyahay kansarka waayo waxaa la ogaaday qaraha waxa ku jiro lycopene iyo cucurbitacin E kuwaas oo waxtar u leh kansarka sidoo kale buugaagta qaar waxay ay qorayaan lycopene in ay yareeyo riskiga kansarka sida kansarrada kansarka ku dhaca ee qanjirka prostate-ka oo ragnimada iyo sidoo kale kansarka ku dhaca dabada sidoo kale isticmaalka qaraha waxa uu ka caawinayaa caafimaadka wadnaha waayo qaraha waxa uu yareeyaa cholesterol-ka marka hadii caafimaadka wadnaha uu wanaagsanaaday waxaad ka badbaadaysaa inaad xaalado halis gashid sidoo kale xanuun intuu wadnaha kaaga dhaco inaad u dhimatid oo kale ayaad ka hortagaysaa marka mar walba ku dadaal inaad isticmaashid qaraha sidoo kale qaraha wuxuu faa'iido u leeyahay inuu naga yareeyo cholesterol-ka yaraanshaha marka cholesterol-ka uu yaraaday faa'iidada aad ka helaysaa waxay ay tahay inuusan kugu dhicinin dhiikar sidoo kale sokor inaysan kugu dhicin xanuunadii wadnaha ku dhacay inaysan kugu dhicinin waayo markaad cholesterol qabtid waxaa riski ugu jirtaa inuu xidid ku xirmo inaan cadaadiska dhiigga inuu siyaado in wadna xanuun uu kugu dhaco ama cudurradan wadnaha ku dhaca mid ka mid uu kugu dhaco ama qaar ka mid ay kugu dhacaan marka mar walba ku dadaal qaraha inaad ka faa'iidaysatid qaraha faa'iidada kale ee uu nooleeyaa waxa ay tahay inuu yareeyo inflammation-ki ama caabuqi waayo marka qaraha isticmaashid waxa ka helaysaa nutrients badan waxa kamid ahaa vitamin C oo kale marka vitamin C-gi aad heshid difaaci jirkaagana wuu siyaadaya markuu difaaci jirkaaga siyaado kadib jirki wuxuu awood u yeelanayaa infection-adii inuu la dagaalamo oo germs badan oo jirka soo galaayana uu ka hortago faa'iidada caafimaad oo kale qaraha uu nooleeyaa waxaa kamid ah in uu ka hortago macular degeneration oo ah marka qofka aragtidiisu ay yaraato inta badan xanuunkan waxa uu ku dhacaa dadka waaweyn ku dhacaa marka qofku uu aad age u noqdo uu weynaado aragtidiisu way soo yaraanaysaa marka waxaa wanaagsan mar walba dadka waaweyn in lagula dadaalo in la siiyo qaraha ama ay ayaga laftirkooda isticmaalaan waayo waxay ka qaraha waxa uu ka caawinayaa aragtida inuu kuu siyaadiyo oo aragtidaadii isha ama indhaha aysan daciifinin marka mar walba aad qaraha isticmaashid waxa kuu wanaagsanaanayo aragtida indhaha isticmaalka qaraha faa'iidada kaloo aad ka helaysaa waxa ay tahay inuu kaa yareeyo xilliga aad sameynaysa jimicsiga haddii muruqaaga dhib uu soo gaaro oo kaleete inaad uga bogsan kartid isticmaalka qaraha sida haddii muruqii uu ku xanuunayo kaleete faa'iidada kale oo qaraha aan ka helaynaa waxa ay tahay
in uu ka qayb qaato caafimaadka maqaarka iyo sidoo kale timaha. Markaad isticmaashid qaraha, faa'iidada uu jirka u leeyahay waxa ay tahay inuu siyaadiyo kolajiinka. Marka qaraha aad ayuu waxtar u leeyahay haddii ahaan lahayd wadna xanuunkii, maqaarka, timaha, caafimaadkooda iyo sidoo kale kuwa kale. Faa'iidada kale ee uu qaraha noo leeyahay waxa ay tahay wuxuu faa'iido u leeyahay habdhiska dheefshiidka, waayo qaraha wuxuu ka kooban yahay fibers iyo water. Marka haddii aad qaraha isticmaashid, waxa uu ka qayb qaadanayaa, haddii bowel movement-igaagu uu yaraa, waxa uu ka qayb qaadanayaa inuu siyaadiyo movement-iga, kadibna waxaana awood u leedahay markaas inaad soo saxarootid. Sidoo kaleete waxa uu ka hortagaa qaraha inay kugu dhacdo constipation ama saxaar adeeg inay kugu dhacdo. Mar walbo aad qaraha isticmaashid, damo aa musqul u baahad. Qarahu waxa uu kaloo faa'iido u leeyahay waxa ay tahay inuu siyaadiyo raganimada, waayo qaraha waxaa la sheegay ama la ogaaday inuu yahay natural fiber. Marka mar walba haddii aad ku dadaashid isticmaalka qaraha, haddii ay raganimadaadu ay weak tahay ama ay daciif tahay, waxa kuu siyaadeyso ama sare u qaadmaayo raganimadaadii. Ragga mar walba marka ka caawanayo in raganimadoodii wax ka qaldan yihiin ama xaggaas ay caqabad ka haysato, waxaan kula talinayaa inay ku dadaalaan isticmaalka qaraha hadday cuni lahaa, hadday caadi u cunaan, iyo haddii ay cabitaan ka dhigtaan. Labadaba efektiga qaraha aad ayuu ugu wanaagsan yahay ragga. Haddii aad marka ku dadaashid isticmaalka qaraha oo sida si joogto aad u isticmaashid maalintii laba jeer ama aad ka isticmaashid 3 galaas iyo wax ka badan maalintii, waxaad ka raysanaysaa xanuunkan ah daciifnimada. Marka ka faa'iideysta haddii aad tihiin rag, waayo aad ayuu muhiim idinkugu yahay. Waxaa kaloo wanaagsan mar walba in la siiyo caruurta yaryarka ah qaraha, waayo caruurta yaryarka ah qaruhu wuxuu u fiican yahay soo sheegnay dheefshiidka, maqaarka, timaha, kolesteroolka inuu yareeyo, waxyaabo badan uu faa'iido u leeyahay. Marka mar walba ilmaha yaryarkaana ha la siiyo si koriimadooda iyo nutrients badan ay uga helaan, waayo qaraha waxaa ku jira potassium, magnesium, vitamin C, vitamin A. Marka mar walba ilmaha yaryarkaana ha lagula dadaalo in qaraha la siiyo. Ugu dambeyn, intaas ayuu ku egyahay mowduuceen aan uga hadlayay isticmaalka qaraha iyo faa'iidooyinka caafimaad uu noo leeyahay. Marka mar walba aan ka wada faa'iideysano qaraha. Waxaan kaloo si naxariis la kaaga codsanayaa in aad muuqaalkan like saartid, sii share gareysid, haddii aadanala joogin inaad follow-na soo dhahdid, si mar walba aad uga faa'iideysatid ulana socotid casharada aan soo dhigno barteena Facebook-ka iyo sidoo kale YouTube-ka. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan mid lamid intaa ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.